xisbiga wadane ayaa maanta soo bandhigay taageeradii ugu ballaadhnayd ee lagu qabto magaalada Laascaanood iyadoona kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga wadani ay isugu soo baxeen fagaaraha dowladda hoose ee degmada Laascaanood kulankan oo ugu ballaadhnaa ayaa ka dhacay magaalada Laascaanood waxaana kala qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay xogeyaha maaliyadda xisbiga wadani Cabdirasaaq Khaliif أنت من مينو لكن فقاري لو كان هذا واشوف نامانتا سبحانه يا لو فتيه يا بابورتي يا واراتي يا حنبيتي هذا هو حتى إسلامي قاعد يستحى ولا سوق هذا وحوي أنت واحد كان لا أدري هو وطني أكل هو وطني يعني هو وطني وزير أمريكي معها waxaan u baahanahay cadaalad iyo sinaan inaynu ku doorano Cabdullaahi Cirroniga la yiraahdo Cabdiraxmaan Cirro war sawraali kamaniin waxaan soo kacay maanta waxa weeye sidii aan u joojin lahayn boqolaalka baxay oo isbitaalada inaan waxaan sameeyo taasa ballanka xisbiga wadani taas baan aniguna raali ka noqday u soo kacay kulba inaanu goolu doorano xisbiga wadani oo nabadoona oo horumar leh oo hormaan haysto maalinta doorashada taasa inoo ballan soomaa guusha waxaa la wadani guusha yare guusha yare guusha yare guuliyo gobanimo guuliyo gobanimo guuliyo gobanimo heer wadani heer wadani waxaan idin leeyahay heer wadani dadku waa walaalo dadku waa walaalo dadku waa isku duri dadku waa isku reer way tartamayna dadka xalaala baynu tartamayna dadka xalaala baynu tartamayna xisbiga wadani markii aanu ku biiraynay waxyaabihii aasaaska ahaa ee aanu ku heshiinay waxaa ka mid ahaa horumarinta gobollada aynu joogno waxaa ka mid ahaa in statuska iyo muuqaalka dadka deegaankani leeyihiin ee ay lahaan jireen asaliga soo jireenka iyo istaraatiijiyadda ay leeyihiin mid juqraafiyadeed leh ee mid taariikheed leh in mid walba halkii ay ahaan jirtay lagu soo celiyo waxaan aaminsanahay ama hogaamiyahaanu wadba inuu yahay nin ka dhabaynaya arrinta waxaanu wadnaa inaanu aaminsanahay inaanu wadno aqoonyahan inaanu wadno diblomaasi inaanu wadno nin dadwood leh oo dul badan oo waxaas walwaala waxaanu aaminsanahay inuu yahay ninkii maanta somalilan midayn lahaa horumarin lahaa halka ay joogtana ka qaadi lahaa arrimihii dhaqaalaha inaan la horumarinin arrimihii amniga oo aad og tihiin inta dhibaato ama inta qof ee magayna ah ee gobolka gudihiisa ku dhibatay aad og tihiin waxaan aaminsanahay maanta oo maanta aanay kow ahayn ee 2015 oktoobar 26-kii aan go'aansaday anigoo ka mid ah furayaashii ee xukuumaddii markaa jirtay in xisbiga kulmiya cidda loo canaamaday ee sida xaqdarada lagu keenay hoggaankeedu aanay ahayn ciddii danta u ahay dalka maanta oo 2 sannadood ka soo wareegtayna waxaan aaminsanahay in bulsho badan oo maalinta aan dareensanayn wixii aanu ku baaqaynay ama aanu ka tagnay in ay maanta ku qanceen dariiqii aanu shalay ahaynay inuu ahaa mid saxa Murid Cali, Star TV, Laascaanood.